xaalado abaareed ayaa xilligan laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwa duleedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanada xilligan ku xiran magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeyso biyo la'aan iyo raashin la'aan. Dadka qaar ayaa meelihii ay deganaayeen ka barakacay, halka kuwa kalena meelaha ay ku sugan yihiin ay ku wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Maamulka deegaanka Qarsoon, oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jira magaalada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ay wajahayaan dadka halkaasi ku dhaqan oo ay ugu horeyso caafimaad darro. Abaartaas ka jirta dad iyo dunyaba saameysay. Waxaa marka noogu daran waxa weeye ceel biyood male, caafimaad male, ambalaas male. Waxaa kaloo ka jira dhibaato weyn oo qofkii hadda shuma ama qofkii hadda fowl qabato waxa lagu qaada male. Waxaa laga keenaa meesha la oran jiray Gaalka Faarxageed 25 kiiloomitir bay isku jira. In waxaan ka codsanayna baayahaas deegaanka haya oo abaartu dadkii dunida ay saameysay, waxaan codsanaynaa matoor, waxaan codsanaynaa isbitaal, waxaan kaloo codsanaynaa caafimaad darrada haysa dadka wax lagu qaada male. Waxaan kaloo codsanaynaa dadku waa dad wax iska ahayn, xoolahay ku dhaqanayeen, xoolihii waa waxa weeye abaarti baa la tagtay. Dadkii dad macnaha hantila maahan, hadda waxaa lagu dhuuniyaa baraag male oo hadda biyo ugu jiraan lama arko. Biyo laga qaado Gaalkacyo oo laga siiyo fursadii $10 baa lagu dhuuniyaa dadkaas. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka, dowladda Galmudug, hay-adaha samafalka, dadkaas walaalahooda oo meeshaas ku tabaaleysan wixii ay ka caawin karaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.